gudiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa kulan isagoo tin iyo maamuus isugu jiray. Waxa ay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu, ay degtay Islii ay ugu qabteen gudoomiyihii hore ee degmada Kamakoche. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa inoo faahfaahinaya warkan. gudiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa maanta xaflad sagootin ah u sameeyay gudoomiyihii hore ee degmada Kamukunji Modane Moses Lelan. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaa sidoo kale lagu soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee degmadan Modane Kariuki. ganacsatada ayaa sheegay in Modane Lelan uu ahaa gudoomiye wanaagsan oo si cadaalad ah ula shaqeeyay ganacsatada xaafadda Islii. Lelan oo saxaafadda la hadlay ayaa ammaanay gudiga ganacsatada, wuxuuna sheegay in iyaga ay ka taliyeen jagada cusub oo loo magacaabay. Leelan oo loo calaamasaaray inuu noqdo mid ka mid ah oday dhaqameedyada Soomaalida ayaa sidoo kale sheegay in weligiis uu xasuusnaan doono wanaaga uu kala kulmay Soomaalida xaafadda Islii. I've worked very well with the Islii business community. We have seen tremendous growth in terms of the peaceful environment to do business. We have worked so hard to ensure that we secure the entire Islii neighborhood. This was possible because of the support and the collaboration with the Islii community through the Islii Business District Association. Secondly, I want to say that we were able to achieve all this because of the frequent consultations with ourselves as government within the sub-county. Cumar oo ah xogayaha guud ee gudiga ganacsatada ayaa faahfaahin ka bixiyay xafladan maanta lagu qabtay xaafadda Islii. Xaafadda Islii Business Community ay qabatay waxay ku saabsan tahay DC-gii amase si loo yaqaano Deputy Down to County Commissioner-gii hore ayaa la dalacsiyay. Dowladda ay siisay jaga sare oo gobolka dhan la weynaysay, gobolka la yiraahdo Homa Bay County. ayaa waxaan ugu qabanay xafladan in maarta mahadcelin iyo saddex sano ay baran la shaqeynayeen. Wada shaqeynta waxaanu asaga la soo shaqeynaynay, ayaan leenahay waa mahadsan tahay, iyo inaan soo dhaweyno ninka cusub ee asaga jagadiisa lagu bedelay, inaan asagana wada shaqeyn cusub aan bilaawno, beej cusub aan isla bilaawno, sidaan asaga ula shaqeyn jirnay oo maarata xiriirka wanaagsanaa iyo maarata community-ga siduu ula shaqeyn jiray, waxyaalaha dhibaatada ay community-ga ay sheeganayaan inuu wax ka qabto, mar walbanana la shaqeeyo ayaan ka rabnaa xafladan u qabanay. xafladu intaasay ku saabsan tahay. asagana waxaan leenahay fariintan u direyn waxaa meeshaa joogta, waxaan ka dhignay oday Soomaali oo kale, waxaad arkaysaan shaalki iyo wixii dhan aan u xirnay, waxaad tahay elder amase oday Soomaaliya, meeshaa joogto Soomaali ayaad ka wakiil tahay, meeshay joogaana waxa uu qabo. haddaad jago tan ka weyn heshana berina Soomaali, meesha joogta wax ka qabo Soomaali, waa dad ganacsata, meeshuu isaga u socdana waa joogaan, intana waa joogeen. si wada shaqeyntii wacan inay meel kasta hore nooga socoto ayaan ugu talagalnay. ninka cusub hadda la keenay Samuel Kiriokina, waxaan leenahay soo dhawow shaqo wacan sidaan isaga ula shaqeynay oo ninkan hadda mahadcelintu noo celiyey, ana isagan aan nala shaqeeyo. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.